السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كلنت وناكسن دوني ده تواني فو أصحاب تاكو حرين اي سور دواد ميل والبوا جوك تاني يسي كستو عمدو داوان اي سان هل كان و دوني ده تواني فو و اه ورباهين ديجيتال و سوماليات و اتكلس عن دون تان ورار ترحان بحسن حقيقة ده كسال اي سان عدنا آنو جنجيرين و هيلين اينين لين عنانا آن ايح يوليبا وحكسته و لين عجرة آن كايلالين سيده اوغو حقيقة ده بدن ايدين كسو قد بين دونو haddii uu rabbi raali ka noqdo laakiin dhankeenana waxaan ka rabnaa in aad channelka ku soo biirtaan soo dhawaataan share gareysaan ee subscribe ka iyo waliba gaarsiinta asxaabta kale tabaad ugu dadaashaan insha Allah ta'ala halkan waxaan ku soo qaadaynaa falanqeyn yar oo kooban oo la xiriirta dagaalka ka dhaxeeya wadamada Sudan iyo Ethiopia wadamada Sudan iyo Ethiopia muddooyinkii u dambeeyay ba waxaa ka dhex taagnaa dagaal kaasi oo la xiriiray arrimaha xuduudaha sidoo kale tan salka ku hayay ee arinta biyo xireenka wabiga Nil oo dawladda federaalka Ethiopia, Masar iyo dawladda Sudan ay isku hayaan. Kadib hawshu way ka soo gudubtay oo gacan ka hadal ayay hawshu tagtay waxayna xilligan maraysa in gudaha waddanka Ethiopia dhul badan ay qabsadaan ciidamada waddanka Sudan. dawladda Ethiopia iyaduna maalmihii ugu dambeeyay degniino iyo waliba sidoo kaleeto waxay diraysay fariimo kala duwan oo ay sheegayso in ay dawladda Sudan ku soo duushay ayna iska dhicin doonto dawladda Sudan lafteedu waxay sheegaysay arrimo yaab leh oo la xiriiray waddanka Ethiopia iyo xuduudaha kuwaasi oo ahaa in aysan dhul Ethiopia leedahaysan qabsanina dhul ay iyagu leeyihiin ay qabsadeen barnaamijkii kan ka horreeyay sidii aan idinku soo gudbinay waxaan ka sheekaynay in degmooyin kala duwan oo ku yaalla deegaanka Bishaangul Amxaarada iyo Tigreega ay sheeganayaan inay iyagu leeyihiin oo horey boqor Milileh uu uga qaatay sida ay sheegayaan dadka shacabka Suudaan ama uu sheegay ninka ugu sarreeya dhinaca xuduudaha ee waddanka Suudaan dawladda federaalka Ethiopia maanta ilaa shalay waxay wadaa dadaallo xoogan kuwaasi oo aad moodo in ay hadda un baraarugtay waxaa jira ciidamo fara badan oo ay soo daadguraynaysa dawladda Ethiopia aynana keenayso xuduudda labadaasi dal u dhaxaysa laakiin ciidamada Suudaan waxay ku jiraan gudaha Ethiopia dhul badan ayayna qabsadeen sidaas ay tahay abaandulaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan sidoo kale tan ah madaxa golaha kumeelgaarka ah ee waddankaasi Cabdifataax Al-Burhaani ayaa waxa uu sheegay booqasho uu ku tagay xuduudka labadaasi dal iyo dhiirigelin uu ugu tagay ciidamada kadib halkaasi oo ciidamada dhammaantood sheegay in ay dagaalka sii xoojiyaan dhiiggoodana ay huraan ayaa wuxuu leeyahay dhulka ay Ethiopia naga haysato kuma koobnaba intan aan qabsanay keliya ee waxaa jirta 7 kiiloomitir oo kaleeto oo ay naga haystaan ciidamada waddanka Ethiopia arintaasi waxay dab ku sii shidaysaa siina xumeynaysa xiisadda ka dhex taagan labadan dal ee la xiriirta arrimaha xuduudaha iyo dagaalada ka dhaxay markii hore waxay ku bilaabatay rabshado yar oo kooban kuwaasi oo dad maleeshiyaad iyo beerelay iyo iscar qaladay waxaa xusid mudan inay arintani hore u soo diri jirtay oo halkaas ay marar kala duwan ka dhaceen arrimahaasi laakiin hadda waxaad moodaa in uu isu bedelay dagaal faraha lagaga gubtay oo lagu hoobtay kaasi oo labada ciidan ee labada dawladood si toos ah ugu dhaxay inta badan dawladda federaalka Ethiopia waa dawlad isu aragtay inay wadamada dariska la ka wada agood badan tahay gudaha ayay u gashaa iyadoo cidna kala tashanin Kenya oo kaleeto waxay gudaha u galeysay iyadoo cidna kala tashanin Suudaan oo kaleeto waxay gudaha u galeysay iyadoo cidna kala tashanin Soomaaliya sidaas ay tahay marar kala duwan howlgallo ayay gudaha ka sameynaysay waxaa xusataan toddobaadyo ka hor ciidamo gudaha u soo galay waddanka Kenya kuwaasi oo mooyaalintay yimaadeen 11 qof halkaas ka kaxaystay oo lagu eedeynayay inay dawladda ka soo horjeedaan ama ay taageeraan xisbiga oromada ee OLF leeyahay waa OLF generaalkan hadalladiisa marka la fiiriyo iyo in uu sheegay in aysan cidna ka cabsanaynin ayna dagaalami doonaan dhiiggoodana ay dhulkooda u huri doonaan waa sidoo Cabdifataax Al-Burhaani sheegaya taasi micnaheed waxay tahay in ay colaadda labadan wadan u dhaxaysa ay dabka ku sii shidayso sidoo kaleeto waxaa jirta in labada wadan ilaa iyo hadda aysan waanwaan u dhaxaysa oo micno badani aysan jirin
waxaa xuseen mudan oo dagaalku faraha kala sii bixi la yahay amaba dagaalka intuu hadda xakamaysan yahay sababteeda leh in labada dowladood aysan si toos ah doonaynin diblomaasiyad ahaan inay isugu dhacaan laakiin dagaalku uu ka fursan waayey oo suudaan ethiopia dhowr jeer oo isoo galgashay kadib suudaanna ay noqotay mantag meesha doonaysay kuguma simo oo ay kula kuftay kadib maleeshiyad halkaasi dhowr jeer isku galay arrintanna arrin soo jireena sidaan horeyn u sheegnayba ayay ahayd oo xuduudda labadaasi dar waxaa ku sugan labada xuduudoodba dad aan dhaqanka iyo waxa weeye nidaamka aan wax badan ka ogeyn oo iska cawaan la dhihi karo waa labada xuduudood ee labada dalba markii la fiiriyo taasi waxay keentay in ay mar walba isjiiraan dadka noocaasihi oo ay dhibaatooyin kala duwan isgaarsiiyaan waa waxa hadda waddanka ethiopia iyo suudaanka la haysteen laakiin waxaa la isweydiinayaa suurtagal ma tahay dagaalka dhaca dhexda suudaan iyo ethiopia oo inta hadda jirta kasii xoog badan dad badan baa waxay qabaan inaysan arrintaasi suurtagal ahayn oo labadan dal dhinaca xukuumadda hadda ka jirta labada dalba aysan midna doonayn waxaa kaleeto oo meesha taagan suudaan oo doonaysay hadda inay isbedello samayso waxyaabihii iyo caqabadihii iyo culaysyadii jiray inay ka baxdo soo jiidato indhaha caalamka ee nolosha iyo maciishadii adkayd ee sababtay in cumar xasan albashiir la rido iyo qaalisanida rootiga iyo qamadiga weli ay waddankii ka jirto iyo in iyaga dhexdooda xitaa labadii dhinac ee kumeelgaarka ahayd oo militariga iyo dadka raydka iska layska dhex saaray ee iska waafaqsana labadaa dhinac in ayna laftoodu kalsooni badan isku qabin oo dadkii qaybihii raydka ay qabaan in uusan wax isbedeli waddanka suudaan ka dhicin cumar xasan albashiir sidii loo riday waa sida ay leeyihiin qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda waddanka ethiopia indhaindheeye sidaasi la mid a ee waddanka ethiopia gudihiisa ayaa waxaa ka socda dagaalo iyo siyaasado isdiidan doorashadii oo sanadkan dhexdiisa la filaya inay dhacdo dagaalka dhinaca waqooyi ka dhacay oromada oo weli wiilkooda aan ku kalsoonayn sidoo kaleeto deegaanka bishaangul gumus weerarada ka dhacaya iyo dhibaatooyinka iyo burcadbadada ama burcadda ka dilaacday halkaasi ee dad kaleynaysa dagaalo beelo u dhexeeyo halkaasi ka dhacay waxyaabahaasoo dhan marka aad fiiriso ethiopia waxay ku kallifaysaa inaysan gacan qaadin oo iyada lafteedu ayna sidii horey ahaan jirtay noqonine ay gacanteeda dhowrato sidaasi la mid a dagaalkani hadduu dhaco waxa uu dhibaato iyo foolxumo ku noqonayaa biyoxireenka webiga niil ee ay ka wada hadlayeen ama ka wada xaajoonayeen saddexda dal ee masar suudaan iyo ethiopia taasi oo meeshii hadduu dagaal yimaado laga yaabo hawshu sida ay hadda tahay in ay kasii cuslaato oo dhibka badani u yimaado waa waxyaabaha ay dadku arrimaha siyaasadda indhaindheeye sheegayaan weliba aad kugu dhundulela siyaasadda waddamadan inaysan marna suurtagal u noqon karin sababtu waxay tahay haddii uu dagaal dhaco waxaa faraha ka baxaya arrimahan wadahadalka iyo hanaanka jira iyo waxyaabahan hadda socda laakiin haddii labada waddan ay qaboobi iyo xasiloonida ilaaliyaan oo mid walba uu si habsamili oo qabow uu arrintan u wado waxaa laga yaabaa in si tartiiba loo soo farageliyo igad oo ay ku wada jiraan iyo midowga afrika oy labadooduba ku jiraan in ay soo kala dhex galaan waxaa ku raaxaysanaysa colaada iyo dhibaatada suudaan iyo ethiopia u dhexaysa masar sababta waxay tahay mar walba oo ethiopia ay dhibaata dhexdeeda ka dhacayso ama cid kaleti iyada ay kala dhexayso waxaa sii dheeraanaya muddada daamka biyoxireenka webiga niil oo dowladda ethiopia ay iyadu in ayna cidna u daba fariisanayn waqtiga ugu horeeyana ay furi doonto ay sheeganaysa haddaba masar iyada guul ayaa ugu jirta oo arrintaas inay sii socoto dagaalku uu daba dheeraado oo ay rabshado dhacaan waa wax meesha ku jira bal taas ayay dadka qaarkood qabaan in ay masar ku lug yeelan karto dagaalka eritrea ayaa la sheegayaa inay ku lug leedahay iyadu masar iyo ee ku dhacsan tahay suudaan labadaba waxyaabahaasoo dhan markii la isku soo ururiyo iyo gudaha ethiopia waxyaabahan ka jira aan sheegnay waxay muujinaysaa in aysan suurtagal ahayn dagaal weyn oo foolkafoola oo dhinacyada dhexmara dadka qaar baa waxay isweydiinayaan aadana looga hadlayaa warbaahintuna u sheegaysaa awoodda labadan dal laba dal oo isku awooda maaho waxay qabaan dadka qaarkii inay aad uga awood badan tahay ethiopia sababta keentay baa waxay tahay suudaan muddo badan oo cumar xasan albashiir uu maamulayo cunaqabatayn dhan walba a la saaray waa tii oraahdii caan baxday ee ahayd uu soo saaray ninka la oran jiray cumar xasan albashiir
ee ahayd waxaanu xiranaynaa waxaanu anagu samaysano dharka aanu anagu samaysano waxaanu cunaynaa beertan anagu beerano waa tii mahmaada soo baxday oo dee dharkan hadda suudaantu ay caanka ku yihiin iyaga ayaa gudahooda ku samaysta baabuur ayay gudahooda ku samaysta waxyaabo badan ayay samaysteen taas micnaheedu waxay tahay inaysan suurtagal ahayn in hub adag iyo taageerada ethoobiya ay wadamada reer galbeedku waliba ay u taageeraan wadamada afrika ay ugu taageerada badan yihiin haddana inkasta oo hadda aada moodo jileec badan inuu ethoobiya ka muuqdo iyo colaadahan iyo isbedeladii ka dhacay waddanka ethoobiya ay keeneen iyo ninkan dhallinyarada abiy axmed haddana laba waddan oo isku awooda ma ah ayaa la leeyahay laakiin fursad walba waxaa weeye oo dowlad soo marta ama arrin qolo ka yar janjeerta maanta oo ka jilicsan qolo kale ayay guusha u tahay suudaan waxay ka faa'iideysanaysaa fursadaas noocaasa waxaa kaleeto oo lagu daba dheeraynhayaa oo culays lagu saarayaa wadahadalladan ay wasiirada waraabka iyo arrimaha dibadda ee waddamadani dhowaan isku diideen ayaa iyadana lagu culaysanayaa sababtu waxay tahay haddii ay dagaal iyo dhibaato iyo waxba uusan jirin waxay ku qasbanaanayaan wadamadan in ay isbeddel la yimaadaan oo wadahadalladan uu hogaaminayo Cyril Ramaphosa madaxweynaha koonfur afrika oo xilligan ah guddoonka midowda afrika inkasta oo ku dhex rafaaday waxbana uusan ilaa iyo hadda ka qaban laakiin madaxweynaha cusub ee maraykanka ee yimaada ayaa la filayaa inuu arrintan dawo weyn u noqon doono kalena xalin doono wadamada madaxweynihii ka horreeyey iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Donald Trump iyo Pompeo labaduba waxa weeye ma aysan wanaag badan oo dhexdhexaadin oo wadamadan ma aysan ka dhex qabanin bal waddanka Ethiopia waa ay gacan bidixayeen markay si loo fiiriyo suudaanna markii ay qoladan xun ka tagtay waa kii Pompeo u dhowaan iman hayay oo arrimo kaleeto oo carbeed iyo howlo ayay kala hadiyeen oo waatay lacagta magdhowaa ka qaateen laakiin waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha iman doona ee Joe Biden oo la dhaarin doona 20-ka bisha January xilkana la wareegi doona sida sharciga waddanka Maraykanku yahay inuu isbeddel weyn oo siyaasadeed uu geeskan kusoo kordhiyo middaas ayaa hadda ah waxyaabaha loo kala orotami doono ee cod walba ay dooni doonto inay calaaqaad la yeelato si arrimaha dhexdooda ka jira iyo kuwa dalalka dariska la ah ee kala dhexeeya intaba ay u xalismaan waana ogtihiin oo reer galbeedka inta badan wadamadan qaaradda jiheeya ee wadamada uu sida weyn u ilaashaday Ethiopia kamid a oo wadamada reer galbeedku ay dhaqaalaha ugu badan inkasta oo waddanka Shiinaha oo muddooyinka u dambeeyey saameyn weyn gudaha waddanka Ethiopia ku yeeshay ay culays badan ku ahayd wadamada reer galbeedka taas xitaa ay kala fogaanshaha Maraykanka iyo loo aanaynaya Ethiopia laakiin abiy axmed ayaa diiday oo wuxuu yiri ama taageero naga goosta ama dhaqaalaha naga goosta waxaa doontaa naga goosta laakiin anaga ayaa waxaa weeye hawshanada ka tashanayna waxyaabaha xitaa laga hadlayo waxaa ka mid a ciidamada Maraykanka Soomaaliya kasoo baxaya sababteedu inay tahay abiy axmed dagaalka waqooyi jooji inay Maraykanku dhaheen uu diiday uu ku yiri dhaqaalahanu kaa goosanayna isaga lagu yiri kadib isna uu yiri ciidamadayda idin ilaaliya bilidoogle idinkoo xerada iskaga jira korka idinkaga ilaaliya ayaan idinka qaadanaya taas inay walaaca ciidamada Maraykanka iyo cabsida inay keentay dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhaindhaya ayaa iyaguna sheegaya laakiin warkaasi waa war uun siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ka hadala ay sheegayaane war warbaahinadu ay daabaceen oo si rasmi ama dowladahaas ay uga hadleen ma aha marka guud ahaan marka aad fiiriso xaaladda wadamadan ka taagan ka dhex taagan waa mid birmad iyo gurmad u baahan waa mid xuduudda sii xumaynaysa waa mid xaaladda wadamadan geeska oo dhan saameynaysa South Sudan iyo Sudan bay saameynaysaa iyo Ethiopia wada saameyn Kenyaay saameynaysaa dhammaan wadamada geeska ayay saameynaysaa waana mid loo baahan yahay in ay xaliyaan ururada igad iyo midowda afrika xilli horeba arrintan si wax looga qabtay iyo sidoo kale ururka iskaashiga islaamka oo wadamadan qaarkood ay ku jiraan intaba waxaa loo baahan yahay in ay wax ka qabtaan arrimahaas laakiin waxaad moodaa in ay cid kaleeto soo faragelisa moogii afrika inayna iyadu waxbaba isu ogolayno ururada laftoodu aysan waxba badan qabanin waa igad iyo midowda afrika oo midowga afrika xaruntoodu weyn ay dhisababa tahay iyadana xaruntoodu weyn ay jabuuti tahay markii la fiiriyo shirarkooda iyo kulamadii u dambeeyey intaba ma aha rag aad moodo inay bisil yihiin oo bisil siyaasadeed u ka muuqdo waa tii arrintii soomaaliya kenya waxba intii meeshii la isugu tagay iyadoon laga soo qaban la soo noqday marka dad badan baa waxay leeyihiin kuwaasi labada ruuxba ma qaban karaan iyo cid kasta oo afrikaanka dhexdiisa waxaa loo baahan yahay wadamo shisheeye iyo wadamo reer galbeed ah
oo arintan soo dhaxgala laakiin looba joogi doona maalmaha soo socda iyo waxyaabaha ka yimaada halkan kala socda isharku hay.